اسلام انا هاي دينته اسلام كان وحكم ما شيغين وحنا ما نودني لكن سياسه وحنا كان كغه شقينا هرت مره هرس شيغي وحن كودسنيا غدونك شرفت له ان لا بره خيل ديبانادا ان ان خيل ديبان هلكا سو استاغي فكركيسه لو عبرينين او وحق له هي وحنا يسينايا حيروساتك صاحبك ولالك وحن لا يهي ولالك يو قف اي اسلام سني ما جرو دينته اسلام كو وح انا كسلسنينا بارلمانك كغه ما شقينا لكن أرمان سياسة لغا حد لأي مصير كي الدستور كي لغا حد لأيو أيان كده بقية وان شيغا أيي مركز هانيغو ميهي قف لغو قول قوليو قف إسلامينا نهي موقيغا يسلانو ديغان هاي يكا موقتاو وحل قادن كرنا ما آهان دل كان دد بدنا كود دلمن واني آن قيب كا هاي مركان فافاين كبيحيني بيلن أول يراد باش شناد أيا كود دلمن مركا dulmigaasna wuxuu ka soo bilaawday 2000 markii carto lagu qaybsaday oo qaybsiga 0.5 ka de maayayto ma dagaalamin hubna ma haysane qabiil huwan iyo dad soo abaabulo oo qabiil hub iyo dagaal isku soo abaabulo ba qaybsaday meeshaas ku qaybsaday marka tii markii laga soo gudbay maanta in dastuurkii kumeel gaarka ahaa in laga baxo dastuur dadameestaran la sameeyo dadka xuquuqdooda si ay u sinaatane cid diidan maanta kama aqrasareyno mana ka yeeleyno waa sax liman igu horeeya ka hadlay waxa nasiib daraa oo wax laga xishoodaa in xiliman golaha ka tirsan oo aan kooramka soo buuxinayn oo aan iimaaneyn oo maalin walba laga yeeriyo halkan maxay ahay tuliskiisa dadku oo matalana ay arkayaan inu barnaanka ka yiraahdo dastuurka hadii aan leegala tashan ama anaga wax nalaga weydiin wax suuragal ma shirgudoona waxa soo jeedin lahaa xukuumadda in la yiraahdo sharciga doorashada haddii aad wax ka bedesheen ama wax ku soo dareysaan keenna kii xisaabta waxaad ka bedesheen keenna kalfadhigeen nashanaad si nidaamka xisbiyada badan dalku ugu gudbo sharciga doorashadana meel la dhigo waan dareemayaa xildhibaanadu xanuunka ay leedahay in ay soo mareen doorashadii dadbanayd iyo dhibaatada weyn ee ay leedahay هل قف يا هل عدنا إنه أنفعه قف والبا وأنا ذكوا تاجر سنة هاي وأنا ذكوا هفق سنة هاي وأنا ذكوا تاجر يا إنه شرعي الدورة شذا كشقين هلا كانوا كي حساب تاعي إنه كشقين هلا كانوا قبل الله ذين لقود دبي هوا رون أو إنه صوت عرقني أنا قبل الله ذي ذهرو قوي جا في الله سومالي أنا أه ما مل قبلات كي جا دورة شذا يدون حمر بيك دعلا هدي هل دبنا أي شيء أنا إنه نقول صوب بيران كربو وأنا ذي صوت دوينينا هل دبنا صاحب كي جا ayaa gurgurinta kursiga ama rarrarida kursiga aad xariif ugu ahow ugu yaraan madashii dhaweyd aan ugu waaban la raray marka xildhibaankana ha loo wareysto haddii duqii siciid dari ahaa ayagee raalli noqdee laga maaragta ama madaxweynka goboleedada kale walaalayaal sharcigaas dhammaystirka dastuurkuna waa hawsha labaad ee inoo taallo inay tahay inaynu waajahno oo aynu ka shaqaynayno shuruucda doorashooyinka iyo xisaabta sidaan idhi iyo difaaca qarannimada waxaa ii muuqda walaalayaalow maanta haddaynaan mid noqonin soomaaliya meel halis ah bay taagan tahay xuduudada la soo xiro waxaanoo dhan inta lagu aqrinayo nabadgelyada ugu weyn haddii xuduudada la soo xiro ciidanka la sameeyo wax walba iisi waay لكن أرهب لأن قلني وحما تريس إذن كان هلا سمايو إذن عدود لأن يالان الدولة دان نوع دارنا يبضها ينك عليو بريقا ينك عليو حدود دان هلا صاحرو مارك حدود دان صاحر ما تستورك و متقنا وان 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 فوق لقليو هذا هدل دا تستور اللي بدل أنا محاربة أفرتن كن أو أك اللي قليان ربا قبل ذي دقنوين كان اللي قي وابنا لهيستاي أنا ما حان هيستب ماله هي. أنت يا مرك أنا واحد كسر حسابة أضيال في بادي قبل لكن أو هاجر دار إلى لما هتن سنة أنا اللي تجين أو دت كان تصور كأسكالة أي جوعا ساعة وبدينا دل كواين لحرايا حدود دي سل صاحرة وان ما وان فاد لجليا تصور كمرك أسوار ما هي تصور عتب هذا الكام بري معها كسر بود بودو معها ترتيب إذا ما تجي يريد إذا ما عندي يريدين دولة لا سبب بلا عين كعين لها إن هلا سمعه ما قال لها إن بتجلي هلا سمعه ذات كل هو جوا أو ذات كل هو بعبي هنا لا لين يرد عن إيه تأوي حول بهذا يكون كعين أو نقل كعين أنا إيهن
أدنى ما أنت شاكر كلام مغلق كوك على الجبال ده هاي إلهي هنوقع يرين حان إذا الله هاي حل دبانا ذا قرن كهدان هاي مركان هول كان كهد لينو أنا لي أنا برسنال أتاك سمينين بكل احترام برسنال أتاك هل جوجي إيه بلو جوجل دقيه كي جوجل دقيه بوه لو تقد كوس مكالا بنا هاي سومالي عن هاي dadku waxay nagu sheegeen shan iyo toban laakiin ma nihin 30 milyan ma ka yarin 30 ishan milyan aan dhannahay dawladda rabaan inay waxeena qaataan nagu sheegay inaan 15 nahay arimaha doorashooyinka marka si doorasho fiican anagaan u gaarno waxaa la rabaa in la helo wax la yiraahdo afka qalad lagu yiraahdo accurate and valid statistic oo ah tirakoob sax ah in la helo waan tirakoobka saxda anaga aan rabnaa waxay tahay si doorasho qof iyo cod loo gaaro marka taasi loo helo waxa muhiim ah amniga inaan ka wada shaqeyno meeshaan anaga isku mashquulin lahayn siyaasad aan ka hadalno horta aan ka fikirno xurmiya deegaanada gaar ahaan Jubaland xurmiya Koonfur Galbeed xurmiya see ku xureynaa aan ka fikirno horta in la yididiiladan dalkan ka leenaa doorasho qof iyo anaga daarno ma doorasho xamar ka dhacay saarnaa deegaanada waxaan rabnaa ninka geel raacay baadiyaha jooga codkiisa inuu ku xilbaxarnaa arin waxaan rabaa inaan inta kale kaga darsado waxaa laga dhawaajiyay liis xiran doorasho waxaa la galay liis xiran doorasho anaga liis xiran marnay liis furnaarna maxaa shacabka Soomaaliyeed codkoodii loo joojobaya shacabka Soomaaliyeed in xurriyad loo siiyo oo liiska la furo muwaadin walba ay codkiisa ku ilbaxana waa wax muhiim ah oo biyo kama dhibcaan anagana halkaan ayaan fadhinaa oo aayadihii quraanka in halkan ku akhrisano aanan waxba ka soo qaadeen ninkaas khatartiisa ayuu leeyahay ما قال انت لا سوتو انت لا سوونين ددكو waxay dhahan ilaahay aan la hadle ilaahay ma aanu ba hortagna aan barina aan la hadalna laakiin asigu u dhaafadkaas wuxuu leeyahay ilaahay ila hadle waa qatar meesheedii jirto aan u baahanahay ina hordada ka kacno ma aha inaan boqol calan la orodno ma aha inaan maamul goboleedyo meeshaan isku durno oo aan dhahan hebel ayaa gogol fidiyay ee aan ka soo horjeesano iyo hebel asaan yiri baasha meeshaas way soo dhaaftay xilibaano hurdada halaga kaco dalkan difaacidu rabaa dalkan wuxuu rabaa inaan waajibaadkeena gudano oo midnimadiisa aan ka shaqeyno midnimadiisuna waxay ku jirtaa dastuurka oo la soo afjaro oo la soo dhameeyo kala taagnaasho iyo madala jirto iyo waxaas gadaaya baarlamaankaana u taala waa waajibna saaran waa anaga meeshaan uma imaanin inaan ma aragto maalmo aan ku doodno oo ka saarno dalkan marxaladda uu marayo inaan ka saarno ayaa loo soo igmaday shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu sameysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 ka senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah halka xirmada $100 laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah 500 daqiiqo oo gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah 1000 daqiiqo oo gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 fariin qoraaleed ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarkaaga xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 426 4 gees kadibna raac tilmaamaha